السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام دمان صحاب تقاليا وما موان يا مركلة سود دوادا. ويلكم ويلكم صحابتين هوري صحابتين عصب وايد سلام سود دوادا ملك سودون كجوكتان وحايدي رجينا يا بش بش يا برواق يا عافي مات سود دوادا. ويلكم أصحاب تقاليقا مانتا حايدي وذا برنامج تابنا يلا وذا دينا برنامج ذي نقاليقا اي شانل كاكبحو. برنامج كان واس وريسي حانجع الله انان وحير اسكف عنسينو حال كدبيبكا خير الله إذا سيو هذا إذا يكو فرح سنهاي لجوغ استينا واجع الله إنا إذا ما واجع الله كرالي هذا هذا وقتي قنو سامحي وايو إنان سي إن هول فضوط برنامج هذا أنا أصوه كبر جرينو أما أصوه هادلو إي أدور دارة إي دلقاتة ولا على أنو عصب وإن شانل كسيفة عن فان سنين شانل كان واي شانل ضبيب مركز سود وهذا أحيابا بدنا إلا ذا لوغا هلا برنامج كعافي ماتك إن سود وهذا ويلكم واجعل هنا إذيني ماذو واجعل هنا برنامج كعافي ماتك قاسهان أنك الشيكي سنو عافي ماتك إلها بحيو لما انتين عافي ما دمسترن الهي كرجينينا نوسو دواد ولا لها خير الله يسيو. برنامج كان وحو قسيا هاببكا او هول فضوط دبيبكا لو قدو القاتو دبيبكا سهل ماها ولا لها I have to warn you دبيبكا سهل ماها وانا وح حداد مرفهنتو وليغا اهي سندونتيت ووح كوغو سو كرداي او اقون اه مركا ان شاء الله خير اولريدي وحبا نقانا الهي او نو سهلي والدكينا نبرين اهلدينا نبرين ان ماشا ان كلون هين ان كبراني وينان تو وناكسن تا وحبادنا لغو اوغادا مركا دبيبكا لكن وا وح اسبشال اه كي يردد بان وحا نقانا مركا دبيب مركا نقطو دانا كو جيسي قفكا دانا او جيسي دنا اوغيسي وح انو فهمو ربع دادان حانون سنين وان علت تبنينينا مرارك قارس طبيبو مرارك الطبيب كمرارك قار دنا اوغيسي وحا رادينيسا نوليج اما وح برشا رادني مرنا دنا نوغيسي وابوكنا اما وحانون سنهاي إلا دان نوغيسي مرارك قير الله يسي اصحاب تجنال كفرديدو قاسهان سيدا قاسكا كومنك وفرديدو مروا بسؤالها سو ديبتو وحايد كان رالي قلنا يا سؤالة بدنو سو ديبتين ولي كسو هادلين رالي هذا كوني كوجير هوشا ايقو بدن مروا بسوا مقالة شانالك مروا بمجوغة قروبية دا يميالها اسكو نقاني قير الله يزي ايان تا هوشا اسكو بدن انيقا نفتر كيقا دبيب كان دين عكسو قلي مركا هاللي عاويو هاللي اسكو سو دعيو هانا اللي اسكو دلقاتو خير الله يسيه ان كليب كان وحو قسيا دمان ولا لها اس دبيبايو الا ضحى كلا كل محال الدنيا ربو الى يدين كسو انا عافي ما دان الا ضحى سن احلسان مركا الا ضو وح كستين نقون كران ضدكو اسكو الا ضماها نقفو البوحو تبنا اما وحبو اركي اني كيرسيهين وحنا حلو الرادين عقفك مركا حقان أولا هذا ميل قصدو أدونك كجوكتت مركا دذالك إلهي كسكو هرت أذو كليالا دذالك سكليالو وقت ديرنا وقاذن كرا وقت يرنا وقاذن كرا هاد بواسدا أغشاقيسو أود وقت أغلسو أفيرسطو مركا مرول بوحاي دي دهافل لنبوك سو قاذو دذالك غقر وحيابها كو رونقر وحيابها كو درنقر حد إلا داد عافيمات ميشي تاغن تهبل إس وريسو فرديسو وحيابها قاركوت ديباتة دا حد نهايستو دادك قارو ديباتة دا تبنايو وديباتو انتا دي حد عنان اي اوغيستي اما هب داقن كو ذب اوغيستي قفا مرول بمدحا حنونا مدحا يا حنونا مدحا كمفردكرا مدحا يا حنونا دكتا إلا حنونا إشا إلا حنونا إلا ذا جرتو وحلقيا باقفكا سنو رفر بذنيهي وحلقيا باقفكا سنو عصب بذنقاتو سنكر بذنقاتو إنو حناق بذنيهي إنو حال أدوني إسيسيي
marka intaasoo dhanba annaga ma soo fiirinee, madaxa ay xanuunaan taagannahay. Marka dabiibka wuxuu ku barayaa inaad dib isku wareysato adiga. Marba dabiib hataa bilowdo, waa inaad naftaada dib u fiirisaa. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kuu hagaagsan? Maxaad ku faraxsan tahay? Maxaad ka xanaaqsan tahay? Maxaa kugu culus? Xaalkaaga waa sidee? Waxaa laga yaabaa qof asma leh ama naqaska ku dhego inuu joodarigiisu gaboobay, inay barkintiisa gabowday, inuu go'yaashi beddel u baahan yahay, inuu qolka uu seexdo bus badan yahay, inaan muddo rinji la marinin, inay daahiyadu bus haayaan. Marka mararka qaar maba nagu soo dhacdaba beddel. Xilligee lagu bedelaa joodariyaasha? Ilaa meeqa sanaa la haysan karaa? Noocyadee ugu fiican oon xumaanin? Hababkee xataa jeermiska gudaha ku jira looga dilaa, stiimka loogu suubiyaa? Ma naqaano. Marka waa cabrumaa iyo habeenkii naqasa igu dhegto ama naqasa igu dhega isdhexnaa. Marka qolka hurdadana waa inuu noqdaa nadiif, waa inuu noqdaa sariirta iyo daahiyo meesha maaragtay suran iyo kabarkii dharka iyo bas, ama meeshii maaragtay side kabadka kubadiinka iyo meesha la dhigo. Intaas le waa inuu ahaado. Annaga Soomaali haddaan nahay qolka maybe ilmaaba nala seexdo, hawshaa ku badan, qolku waa ciriiri, daaqad fiican ma laha, hawo ma helo. Marka ciladaha dabiibka danta waxay ku baraysaa inaa furfurtid. Wax walba oo ciladoo la tabanayo waa inaa fadhiisatid ood ka fikirtid. Markaa idila sheekaysana waa aragteen ciladii markaa keentaan, markiiba waa furfuraa adiga. Marka furfurkii ma rabtid, saaxiibada inta badan furfurka ma rabaan, waxay rabaan dawo ay ku xaliyaan. And that's cheating. Waa easy cut, waa luuq ka leexa wadada weyn kor uga soo dhac waayo. Anigase waxaan jeclahay sidii aan wax u soo fahmay inaa idiin fahansiiyo. Cilad kastoo timaado waa la furfuraa, waa la bartaa, waa la xaliyaa. Insha allahu khayr, xal waa loo heli karaa. Laakiin xalkii waa howl. Daas waay marka nafti in loo hadiyey rabtaa. Nafti waa in gift la siiyo, nafti waa in waqti la geliyo. Waxa kuu daran haddii lagaa daayo maqsuudaa noqon laheyd. Lasay waa lagaa xanaajiyaa, waa lagaa xanaajiyaa. Waad carootaa, waad caburan tahay, waad ooysaa, waad isxumaysaa. Go'aanaa madaxaada kusoo dhaco inaad guurto ah, amaba guriga burburisa ah, ama meesha ka tagta, ama shaqada ka tagta, jiq aa tahay. Dhibka ku haysta haddii lagaa daayo ka waran oo hadal macaan lagu dhaho oo lagu soo dhaweeyo, oo dhibka hadduu meesha shaqada ka haystana ay easy kuu tahay, lacag badan aa qaadatay, shaqo fudud tahay, hadday guurkii noloshii guriga iyo xal adduunya uu yahay iyo ama reerkaagane, saasoo kalene dhibka ku haysta lagaa daayo. Dhibku waa ood ku hortaalo. Ood waa geed ku hor yaalo, waa dhibka. Qofka markii dhibka laga qaado, ilaahay naga qaade, qofku wuxuu noqdaa free. Nimcada adduunku arkaa, quruxda adduunku arkaa, farxadda adduunku arkaa, kalsooniyuu helaa. Qofka dhan waa nuura. Laakiin dhibka markii lagaa badiyo, oo xanuun yimaado, oo rafaad yimaado, oo confused yimaado, qofka dhan waa wuxuu sameeyaba ma yaqaano. Waad aragteen aan umalaynaa, ka alla magan dadaa naftooda dilo, dadaa balwada barto, dadaa jeel galay, dadaa nahaab noqday, dadaa khayaano badan sameeyey, dadaa isla hadlay, isku buuqay. Marka wax kasta oo cilad ah oo dabiib u baahan, fahansiinay rabaan. Fahansiintina waa waxbarasho aad qaadanaysid weligaa. Marka tobigan waa qaali, dad yaraa fahmi karo waanada, dabiibka, dulqaadka, farxadda, nasashada nafta ay u baahan tahay, sida aad adiga wax u rabto ilaaha laga helaa. Laakiin dad yaraa waxay fahamsan yihiin aniga muhiimaan ahay, aniga waxbaa u baahanahay, aniga farxadaan u baahanahay, aniga caafimaadaan u baahanahay, waxaadan xamili karin oo kale ma awoodi karo, runta ka sheego. Laakiin badideenna waxbaa isaga keena qasmo, oodaanaana hortimaado, xanuunaa yimaado, waxa nooroon iyo waxa kale ma naqaano, xataa biyo cadcadeetaa ma naqaano. Marka waxbaa nooroon, waxyaabaha qaarkood ilaahay baa oge, ilaa xilliyay nooroon yihiin, ilaa xilliyaa la wadaa, si temporaryaa lagu wadaa, waxyaabaha qaar weligoodaa la wadaa, waxyaabaha qaar weligoodaa la daayaa. Ilaahay howlaha noo yasiro. Waxaan aaminsanahay aniga ilaahay baa wax og cuntada in loogu xisho nafaqaday xambaarsan tahay.
waxtarka ay jirka u leedahayna in loo fiirsado. Cuntooyinka qaar kuuma roono uurka, waa kaa soo dilaan ilmaha, laakiin uur haddaan lahayn aadan lahayn waa nafaqo. Kolley hadday dhib tahay bulshada waa laga dayn lahaa. The only problem cuntadaas la socda lama soo sheegin dhibkeeda. Cuntooyinka qaar ee waxtarka kuule ee kuu roone si fiican looguma soo qorin faa'iidadaasay ku leedahay suuqa markaa ka gadanaysid, ilaa aad websaytii kasoo raadisid. Wixii markaadan aqoonin humaagaa kaaga jiro, ma ogid. Hadhow tan waxay noqonaysaa adigu inaad ka dhimato, sidii bil dhacday oo kale aad ka tagtay noqonaya xaal adduunyo. Marka isfahansiinta waa muhiim. Mar walba waxaa idi dhahaa asxaabta qaaliga, cuntada beertaan oo fiican. Fariista, fiiriya, akhriya, barta. Waxaa laga yaabaa inaad luuqado kale aa wax ku taqaanaan, oo maanta haddaad taqaanid jas sida aaladda loogala soo baxa informationka, ood ilaahay barido, ood la soo baxda wixii waxtar kuule, intaas oo information inaa hesho. Marka aniga shaqadeyda waxay tahay inaan adiga kuu sheego, maskaxdaada isticmaal, waxa kuu roon cun, cab, allaah kuu daaweeyo, laakiin u kac naftaada, ilaahay bari, ka sakow naftaada adiga u kac. Waqti sii naftaada, meel fariiso, ilaahay uga mahadceli naftaada. Alxamdulillah, intuu alla kuu qadraad noolaanaysaa. Marka quality life inaad ku noolaato, oo nolol aad caafimaad qabta ku noolaato, oo nolol aad faraxsantahay ku noolaato, waa muhiim. Aniga taydaa ii muhiima, adiga taadaa kuu muhiima, kulligeen qof walba tiisaa u muhiima. Marka hal mowqufaan isku fahanay annaga dhan, inaan isku faa'iideyno, ilaahay hanoo faa'iideeyay. Faa'iidada aan kala helayna marka waxay tahay wax wanaagsan ee shaqeeyay, ee lagu caafimaaday, aan idinla sheergareeyay. Khayr allaha ku siiya ay dhahday. Wax ka fiican iyo wax ka weyn oo maanta ilaaha weyna waaxida qof islaama loogu deeqo ma jirto. Khayr allaha ku siiya. Marka hadduu alla ii dhabeeyon khayr ka helo adduunye, intaasaan ka rabay. Aakhirana allaha ii kasoo meel fiican inaan tago. Marka insha allahu khayr, adinka dhan khayraan idinla jeclahay, farxadaan idinla jeclahay, caafimaadaan idinla jeclahay. Waxa aan sheergareynayna waa fikrad, fikrad fiican allah noo dhiibo. Horteenay joogaan dadaan fikrad fiican sheergareynaynin, dad waqtigooda qaaliga wax xun ku beerdareeyay, dadaan naftooda 5 minute u quurin aan fadhiisanayn oo u nasanaynin, ama u cibaadaysanaynin, ama wax fiican oo caafimaadkooda uu kusoo kobcaayo ama uu ku wanaagsanaana aanan raadinaynin. Waxaan qarashaa kaa galay, waqtigaa kaa galay, waad cuntay, jirkaagii muhiimka ah naftaadii aa ku nooleed aad gelisay. Waa inay noqdaan waxaad ku qanacsan tahay informationkiisa, nafaqadiisa, waxa waxtarka uu u leeyahay. Marka aan noqono nation ama dad isku duuban oo wanaaga wada jecel, anigu intaasaa ii muhiima. Wixii wanaagsan inaan qof walaala laga hakranin, in markaas laysku wada ogaado wanaaga. Farxadaada waa farxadayda. Maanta dhibaatadaydana waa inaad u aragtaa dhibkaadoo kale. Marka waa inaan kala damqano. Marka naftaada u kac, ilaahay subxaana qaadir ku siiyey, ugu mahadceli, ugu xamdi, meel fadhiiso, naftaada waxa ay u baahan tahay xal u raadi. Marka wixii waxay noqon karaan nolol maalmeedkaaga wax quseeyo, dabeecadaada wax quseeyo, caafimaadkaaga wax quseeyo, cuntadaada wax quseeyo, meesha ku nooshahay ammaankeeda wax quseeyo. Marka haddii la dhaho meeshaan ku noola ammaankeeda ma fiicno, waa inaad magaalada ka fariisataa, oo saacad walba aadan socon, ood meel walba aadan tegin, oo dad walba aadan ku xiranin, ood naftaada safety-geeda ama ammaankeeda ay kuu noqotaa kow. Waxaa laga yaabaa maanta inaad qarash haysatid, waxaa laga yaabaa inaad cunto heli kartid, laakiin aadan aqoonin tan kuu roon. Waa inaad bilowdaa marka waxa kuu roon, waxa kuu roon iyo habkay kuugu roon yihiin, xilliyaday kuu roon yihiin. Marka insha allahu khayr, channelkan waa channel dabiib. Inta dabiib ka danayso oo naftooda jecel, oo caafimaadkooda jecel, oo walaalaha iyo waraysigooda jecel, xataa arrimaha walaalaha ay sheegayaan inay dhageystaan jecel, ama barnaamijyaday soo dhiibteen inay ka qayb qaataanay dhageystaan jecel, aa loogu talagalay. Maanta markay abaaya dhiikarka ay ka cabato, oon aniguna ka wareysta cuntooyinka dhiikarka keeno, may qaadataa ay noo sheegto, adiga waxay kuu tahay digtoonow.
xasameyni waxay walaashaa ku qatalmatay ama u keenaba inay dhiikar ku dhaco, hadday tahay carada, hadday tahay cunto xumida, hadday tahay nafteedii aynan nafaqaynin ama aynan ka nadiifinin wasaqda iyo qarasta ku jirto. Waayo waxaan waa wax adiga kula yaalo. Qofka hadduuna nadiif garoobin ee wax un ka bixin wasaq ah, dan toxinkiyaa kugu jiro, wasaqdiyaa kugu jirto. Marka baro dhageyso dadka aanan dhiigooda gubin oon soconin oon dhididin. Gubidda waxaan ka wadaa dhididka, socodka. Baro dadka aan jaanis haday u helaan aan ka faa'iidaysan fursada dabaasha oon dabaalan. Arag dadka iladaha ku dhaco aan cuntada nafaqada la qaadanin, dadka aan saacado fiican seexanin, dadka aan biyaha badan cabin. Markaas ayagoo sheekaysanaya adiga waxaa kaaga soo dhexbaxaya qaladaadkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad muudka ku jirtid ama aad nala fadhidid gruubka ama channelka ama websiteka aad nala fadhisid oo aad arkaysid ciladaha ku dhaco dadkaas.